fara badan oo la gabadlaabaada oo mustaqbalda oo runtii kartib badan waxaa ka mid ah gudoomiyaha dubay hadal maxamed cali waxaa ka mid ah aadan somaliland waxaa ka mid ah mujaahid maxamuud iyo kuwo kaloo badan intaas marka ay mar walba iska taagaysoosdhinacdhinac ayaa lagu tarraa dalkada ma aamusanin waxaana lee dhammaan dadka imaaraadka jooga dhammaantaas ilaahay mid laga soo jarin doonaa laakiin waxa fiican inagoo isku duuban inaynu mar walba laartiyo maskaxda aynu ku hayno waxaan oran lahaa madaxweynuhu ilaahay hadaayo insha allahu ilaahay hadaayo halana qabto hasaa ku gala socdo oo ku taageero ayaa aada iyo aada u wacan aynu iska hortaagno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu nasiibkeedii way furantayo waxay iska bartay caalamka todobiyo todobaatan shirkadood oo ah dowladood iyo faraafo laakiin idina soo geli karayso dekadaahiya iyo dhulka yara deen isma qabtaan way usaaxiibayaalana way soo dhaweynaysa waxaynu ula qayb galaynaa 90 million ee itoobiya anu waxaan qabaa dekada berbereyna noqonayso albaabka afrika laga galo iyo wadbaa lagu sheegaa waxay ka helayaan dhalinyaradeenna iyagoo bachelorkii la fadhiyaa makhaayadaha masterkii la fadhiyaa inay shaqeyn loo heli doonaan waxay inoo hogaaminaysaa dadkooda tacliim bay dibadda u direen imakay soo wada noqonaysa imakay gaarbukiona wada qabsaday markii loo muhiimka la doonayay laakiin inagu tacliintii baynu sii horaysiinayo inamadaynu wada tacliim bay wada leeyihiin ee hableheeniiba wax yar baynu dibadda haynoo haynoo barakeeyo kayn hanuuniyo oo qalbigeena hayso furo aynaan iska carqaladayna khayrka iyo nicmada aynu ku soo hagaagay siyaasa ayaan mahan aad iyo aad buu u mahadsan yahay ganacsade ama aqoonyahan maaan idhaahdee cusmaan cabdiraxmaan xafladeenna way inoo socotaa qaybaheedii kala duwanaa baan aynu kusii socon doonaa haddeer waxaynu u gelaynaa qaybta gabayada waxaan u yeedhayaa maxamed bare shaacir almalyuun gacan ku soo dhaweeya
لكن وقت ونادى يهور مركا ونعكسين سعره وقت عجيره مركا وخلق ما أنا متشوف فاس أنا ولينا هاي ما هاي شاليين خصوص أوي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك qofka biiska diidan iyo qofka dalka cadawgiisa isku wax oo moqof noqda kuwa imku sheegay baashe ee wala weynta la soo mudahraalaya anigu hadaan qabto horta dalka soo gali maayaan sha'ala waxa jacaylna taswiiray wada hela baan jacayl taswiiray wada wax haayni ku waas markay la soo sabtaan Thank you.
شكل اسامي الان ومضاها